بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومركلة ومركلة يا مركلة ومركلة يوتيوب كأبوان شولي ما أنت وحن ربا إنا كهلا فنك جديسة يا قلادات ككجيرة فنك جديسة يا قلادات ككجيرة هتاعد هي ساعتهاي وليبا وحن ربا إنا الله هلا خيبت فنانين تجود أهان فنان هتاعد مقشورته وجود أهان فنانين هتاعد مقشور وجود أهان سومالي سوي ويا غالين قف كهسة أما ويل كهسة أما قبلنا هسة كليين فنان كويا غالين ماها فنان وقع جود واي فنانين تكوح لهرسات فنانين تكوح لهيجة فنانين تهبلوا وابري فنانين تكوح للضنا فنان جمع واي مركا ما أنتوا حان ربع فنانين ت خلاذاتك كجيرة قار أهان خلاذاتك كجيرة فنانين تهسة قال ليرا فنانين تهسة قال ليرا وأيان ربع ما أنت إنا قلت كوضة وحك الصحة ماها إنا كدي جنايو ماها إنا عبينايو ماها إنا لكن حان ربع خلد جرا أو مغضة إن أن أطل ما مون إراه وراح أسفلت فنك قلت بوكوية وحصل لقد نافو مركا إن شاء الله قف كستان وحاربا إنو وحكفة إيديشتو قود أهان فنانين ته وحاجر ضد إيقوا وين أو إيقا علمي بضن فنك إيقا علمي بضن وحال هلا وليبا بربارية شيدي أنيقا حتى ضدكي بربارية شيدة أها أيا فنانين تولي كجرا oo magaca fanaaniinta wali jooga marka waa khald jira waxaan rabaa inaan u sheego waliba duulka cusub fanaaniinta cusub iyo kuwa hadda rabaa inay soo galaan kuwa cusub hata waan ku arkay khaladaad masraxa aan ku arkay way oo dhacay inaan ila war khaladkaas hal la saxo marka khaladka muxuu yahay way su'aasha waxa waa khaladka uu macallin shuuli ama oday shuuli sheegay muxuu yahay khaladkaas wuxuu yahay ku sheego waliba dad fanaaniinta heesaaga loo yaqaan ama wiilal ha ahaadaan ama gabdha ha ahaadaan intaba khalad aan ku arkay waa khaladkaas wuxuu yahay ma taqaan kow qofkii oo heesaaya ayaa waxaad arkaysaa soo heesaayo oo heesti u socoto ciyaaraya ayuu jeesana dabarkuu masaxii soo aadina war dadkii aad u heesayso dadkaad wax u sheegayso waxaa la rabaa in aad wajigaaga iyo arag saas soo jeedkaaga in la arkaa la rabaa dhabarkaaga mamnuuc waay dhabarkaaga lama tuso ceeb waay dhabarkaaga in la arka ceeb waay adoo masraxa saaran oo fanaan ah oo heesaaya oo heesa ah lama rabo in dhabarkaaga la akhriyo haddaad jeesatay waxa waxba yaalaa ma jiraan mamnuucuu ka yahay fanka waa ka mamnuuc in adoo heesa ah stageka saaran masraxa saaran dadku ku daawanayaan inaad dhabarka soo aadiso ama aad xataa filimka haddaad duubayso xataa oo kaamirad ku hor taalo inaad dhabarkaaga itustaa waa khald kuma fiicna weliba fanaaniinta heesaaga weliba kuwa cusub jiilka cusub ayaan la hadlayaa wax khaladaadka dadka aan ku arkay waa weliba jiilka cusub mamnuuc waay dhabarkaaga inaad natusto waa khald waxaa la rabaa markaad tahay fanaan weliba heesaa ah in lagu akhriyaa la rabaa guud ahaantaadaba iyadoo stylkaagu aad iska soo dhistay oo haddaad labis qurxoonaad soo qaadato in lagu arkaa la rabaa noon inaad dhabarkaagi soo aadiso adiga waa mamnuuc waxyaabaha oo dhaliisha aan ku hayo waay masraxyada cusub ama fanaaniinta cusub oo aan ku arkay ka soo geli doono adigana waa kaaga digayaa mamnuuc waay mar haddaad stageka soo fuusho inaad dhabarkaaga natusto khalad waay ma jiro waxaas adeer waa kaaga digayaa haddaad tahay ka soo geli doono xitaa adigana waa kaaga digayaa inaad noqoto qof dhabarka dadka aadiya haddaad dhabarkaaga noo soo jeediso maxaa harayba waxaa la rabaa in lagu akhriyo kow waa khaladkii koowaad ee aan ka arkay fanaaniinta cusub weliba qaybta heesaaga la yiraa aan ku arkay waaya waa qodobkaas qodobka labaad macawiis inaad u soo qaadato masraxa adoo heesaa ah ama heesi rabo ama muusig xataa tumaaya inaad macawiis soo qaadato mamnuuc waay macawiis masraxa inaad u soo qaadato adoo stageka soo aadaya macawiis khalad waay wax jira maaha
من اللي جاي له وحا انت اسلم ده انا كوبك كسون دغتو دعس اتسوق قالته هذا ربا انا ستيج كسو ادو مسرحي كولاي ايه هسي ربا اما روايد نوجل ربا اوغو لكن ميد وا ايمان كرتا دعس فنك وا كم ممنوع لكن نمبي وبنانتا متى كان نيكي وبنانتا انو دعس كي ماده دعس يا معاويس وحا سو قادن كرا مثل اني اوكلي وحان متلايا عاوه موزيك معها موزيك متماي وحان متلايا اوداي رير او صبول ابي رير كا صبول كا ابوهوديان متلا اني فور اكزامبل وايا اما marka aan aniga matalaad aan ku jiro ee matalaad itusaysa in rear sabola oo iska nolosha normaliga ah maalinna biilka hela maalinna waaya marka matalaad tacsa soo qaadana go'aan soo qaadana macwiistayda soo xirana ruwayda al matalaay ayaa saas u saleysan waa wax laga qaadan karo macquul waay لكن استيج عمر وايد عاد حتى جلس اما مسرح كجل اما كاميرا كو لاغا دوبو فيلم ها هادو حدي اد واخ اد متليس حدي سدا تاي او اوغي ريركا او رير سابول متلايا عاد متليسو وا وا صح وا سو قادن كرتا بعويس اي دعس كبا واحد كو متليسا ابي ريركا سي دلي او عباس ايو عباس احمد اذن يو نور كلسوني يو فرتون جامايكي يو صفي حسن عداني يو لبدا ويلي لبدا قبلود ابوهودان متلايا وا سو قادن كرا معويستيد اي دعسكي كان كسو عمامدنا وا اوكي لكن اضو لغا ربو ان اد مسرح اس كهستو او هسا اد نوغو قرنتاي فنانين تيدن او ماشي كنت لو تلا غلي انا فنانك عاو نو هيساي لليه وا ديح دل نورش اما وا لليه خضركي او عاو نو هيساي خضركي او دعس سو قاتي ان ديح دل نورش انا معويس سو قات تي وحس وخ لغا اخرناي ما لغا ييله حتى فور اكزامبل او سو قاتي ددكاس ماها وحان وركه او ودو ماها ايغا ماها لكن قفك هيساغا كلجيس جمع واحد ku bireysantahay qofkaas aan magaciisa sheegay sida uu yahay aad laga rabaa adigana inaad noqoto haduu dacas qof laga yeelaa male ama dayax darnu shinoqo ama qadar keyo noqo ama nur kalsooni noqo ama abbas ahmed aad noqo mid kaartid noqo qof laga yeelaa inuu dacas soo qaato waan idin heesana yira oo soo hor joogsado qof laga yeelaa ma jiraa mamnuuc waay masrax waa ku mamnuuc dacas inaad soo qaadato هذا روح على جاي يلين هنقول درخني مسرح واقم ممنوع أيام تود وحن أركي إنترنت كاول يقطع سي على يتسي شمالي أحمد شمالي ورالكي أو ويل ترتمياش عصب أها ومسرح دع سوقات وعير شمال وعيري هدي أو أد هيس كاجو قرحنا وحديه لها مايا لكن waxa qiimeeyo dhahay dacaskaas aad dhibaato u keenay cunugana waana loo sheegay dadko dhanna waxaan idin sheegay fanka waa ka mamnuuc sidaas shimaal sheegaya sax ah masraxa mamnuuc uu ku yahay dacs masraxa mamnuuc uu ku yahay macwiis masraxa waxa ku mamnuuc in adiga aad adoo laga rabo inaad noqoto fanaan heesa ah waxaan rabaa adeer markaa rabto inaan fanaan noqoto heesa ah marka aad rabto inaan noqoto adeer isteelkaaga soo dhiso dacis iyo jambal midna noo soo qaadanin xataa jambal aan noo soo qaadanin dacis iskaba dhaaf waxaan rabaa dadoo kooyahaaga wata isteelkaagu dhisan yahay oo wiil dhalinyaraa tahay oo qurux badan oo labiskaagu haa yahay inaad masrax soo istaagto lagaa yeeli maayo ogow masraxaan u socdaa waxaan rabaa inaan dadka soomaaliyeed u heeso oo aan muusig la ii tuma gadaashayda la soo safto muusigii dadkii ii tumay aan soo hor istaagaa shacabka soomaaliyeed dacsaagna wata xataa jambal aan wataa lagaa yeelimaa dacs iskaba dhaaf xataa jambal ma lagaa yeelaa waxaa lagaaga yeelin nidaamka fanka ama nidaamka masraxa u yaal xeeraa u yaal fankan iyo masraxan xeer iyo nidaam lagu dhaqo lagu maamulo aa u yaal
adiga marka adiga inaad timaado hadda le aad lugta ku dhufato iska burburiso mid nidaam hor alla aad nagu soo jiido waxaas ma lagaa dhegaysanay saaxib ama kamera ha kugu socoto ama stage masrax la saaran yahay oo muusig kuu safan yahay oo lagu tumaayo ha noqdee adeer dacsna lagaa yeeli ma jambalna ha noo keenin ma lagaa yeelaa waxaa la rabaa inaad ahaato fanaan style leh oo muuqaal qurxoon leh labis qurxoon wata isku toosan inaad noogu timaado kadib heeskaagana waa dhegaysanaynaa waxaad sheegaysina waa dhegaysanaynaa waxaa intaas ka dheeraada fanka ku qalab ah waxaad sheegaysaa hees tiiraanyo ah waxaad dhahday hees waxaad qaadaysaa murugo ah alla dadkaygii baa baaba'ay maanta qarax baa ku dhacay saddex qofoodaa ku dhimatay labaana dhaawaca alla murugada taalla waddankan adaa lagaa rabaa waxaad sheegayso in wejigaaga laga akriyaa la rabaa laakiin maanta qarax baa dhaco saddex baa ku dhimatay maya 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 waxaa lagaa rabaa waxa aad heesayso inaad jilitaankaaga inaa laga akriyo wejigaagaa la rabaa waa ina murugo iyo markaad sheegayso tiiraanyo inay kaa muuqato oo ay wejigaaga laga akriyo tiiraanyada iyo murugada iyo dhibaatada inay aad sheeg waxaad sheegaysa fiiri dadka ogow mid ogow adi dadka aad wax u sheegayso midi waa kaa cilmi badan yahay midi waa kaa caqli badan yahay midi waa kaa lacag badan yahay waxaasoo dhanaa la rabaa inaad wax u sheegto laakiin adiga murugo ka hadlaayo haddana iska qoslaay adeer ma lagaa yeelaay fanka adigu kaama bilaabanayo adigana kuguma dhammaanayo fanka qaybo uu leeyahay qaybo saas adeero ma waxaa la rabaa fanka sida uu ahaa nidaamkii uu watay inaad ku waddo laakiin mid gooniya ha keenin adi haddaadan awoodin fannaan ma noqon kartid niyo beenaa lagu sheegooya ninkii ku yidhi adiga saxaa tahay fannaanaa tahay hor u socod adeero niyoho waa ninku siray kowdhe waxna cilmiga kuguma kordhinin waxaan kuu sheegayaa fanka iyo nidaamkiisa u yaal waa in marka hore adiga lagaa arkaa oo adiga lagaa akhriyaa sida shucuurka wadigaaga wejigaaga shucuurkiisa waa in laga akhriyaa heeska aad ku heesayso adiga adoo waa ballan baa la iiga baxayay gabadhii aan ballanay waa iiga baxday ballanka adoo leh haddana iska qoslaaya shucuurkaaga kama muuqdo heesaha waa hees hadba heeska qaadaysaa la rabaa inaad u egtahay yartu waxay la socotaa saaxiibkay ilaahiya soomaali weyne sideeba waxyeela heeskaas adoo qaadaya haddaad tiraa yartu waxay la socotaa maxaa u qosle qosol maba ku jire waxaaba ka calaacalaysaa gabar ballan kula dhigatay kaaga baxday haddana saaxiibkaa la bilowday jacayl kaloo hor leh waa ina tiiraanyo iyo murugo iyo macnaha niyad jabkii ay kugu riday waa inay kaa muuqataa maxay tahay waxaa akhrinaysa adeeru saaxiibow fanka wuxuu rabaa barasho gooniya qaladaadkaas aan kuu sheegaayo ma aha inaan aan ku dulminaayo ma aha inaan ku niyad jibinaayo waxaan rabaa laakiin inaad wax ku qaadatood wax ku fahamto sida aad dhaliilahaasna uga dheeraan lahayd waxa aan sheegay oo dhinacaasaa wanaagsana hala marana aan ku leeyahayna sida aad u soo mari lahayd adoo faraxsan oo aan dhib u arkin waxaan ku siiyey talo iyo waano wayaaye wixii lagu dhaqmi jiray adiga hortaa waaye adeer nidaamkaasaa meesha yaal saaxiibow adoon xumaan u arkin adoon u arkin in adiga lagu duraayo adoon u arkin in lagu dhaliilaayo saaxiib waxaan ku leeyahay fanka dhaliilahaas uu leeyahay aan tilmaamay hadda hebel iyo hebel lamidna ma lihin laakiin waxaan rabaa qof kastoo isku arkay dhaliishaas inuu leeyahay waa inuu iska saxaa asoon cod kale u sheegin hadda ma rabo inaan hebel iyo heblaaya midna iraa laakiin waxaan si guud ayaan idinkuugu sheegay hab masriixiyaadku waa khalad in aad dhabarka dadku aadiso kow inaad macawiis soo qaadato ama dacas waa mamnuuc heeska aad qaadayso in shucuurkaaga laga aqoon waayena waa qalad kale saddexdaa dhaliil ayaan maanta si guud idinkugu sheegay dadka fanka rabo inay soo galaan amaba hadda lugtu aa soo geliyo bilowga ku ahow labadiinaba waxaan idiin sheegay dhaliilaha guud ahaan jira waxaan kaa codsanayaa qof kastoo adoon cid kale u saarsaarinin adiga iska bilowo isku eeg
waxaan sheegay tilmaamaha aan ku siiyey bal adigu ma leedahay horta iska baar haddaad iska aragto inaad adigaba ku jirto meesha aad ka leedahay halkaa meel halkaa qodob aad yeelato iska sax wax kale ma jiraan waa youtube-ka abwaanshooli mar kale iyo mar kale mar kale iyo youtube-ka abwaanshooli saaxiib haddii aad nagu cusub tahay fadlan subscribe like share comment nagu caawiya soomaali weyn assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu youtube-ka abwaanshooli